halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe noo saar barta aad naga daawanaysay ee Nuxurka Wararka. Dhexdhexaadinta madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, khilaafka dhex mara madaxda sare ee hoggaaminaysa dalka Soomaaliya waxaa ka duwan yahay kana saameyn ballaaran yahay khilaafka dhex mara shakhsiyaad, koox iyo beelo. Khilaafka dhex mara madaxda sare waxa uu saameynayaa ku dhaqanka iyo sarreynta dastuurka, ilaalinta danta guud iyo dhaqanka wanaagsan ee dowladnimo, xiriirka bulshada iyo taageerayaasha madaxda iskhilaafsan. Sidaa daraaddeed, qeexidda sababaha khilaafku iyo habka xallintiisa waa inay ahaadaan kuwa taageeraya ku dhaqanka iyo sarreynta dastuurka iyo sharciga, taasoo adkeynaysa dowladnimada shacabka Soomaaliyeedna ay ku midaysan yihiin. Buuqa ama khilaafka Farmaajo mas-uulka uu ka yahay waxa uu ku salaysan yahay laba arrimood oo aasaasi ah, kuwaas oo ay ka dhasheen falal iyo falcelino looga hortegayo in xumaantaasi laga mayrto. Kow, ku shaqaynta iyo dhowrista dastuurka, sharciga iyo xeerarka aasaasiga u ah dowladnimada Soomaaliya. Labo, wax ka qabashada kiiska xanuunka badan ee sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneed hay-adda nabadsugidda qaranka Soomaaliya ee NISA. Kiiska Ikraan waxa uu tijaabinayaa damiirka xilkasnimo iyo daacadnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo agaasimaha guud ee sida kumeel gaarka loogu magacaabay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ujeeddada baaqa iyo codsiga ah cadaalad ha loo helo Ikraan waxay tahay ha la joojiyo ku tagrifalka awoodda dowladda, lana qanciyo dadweynaha ka doonaya dowladda xog waran xaqiiqda ku dhisan. Waxaa muhiim ah in la ogaado cidda dishay Ikraan iyo sababta loo dilay. Farmaajo waxa uu kiiska Ikraan ku sifeeyey inuu yahay xasaasi sensitive, waa doqonnimo iyo xishood la'aan in taageerayaasha Farmaajo iyo Fahad faafiyaan dacaayado aad u liita sida kiiska Ikraan Tahliil waxa uu soo abaabulay ajnabi, taas oo aad u kordhinaysa carada iyo nacaybka loo qaba Farmaajo iyo Fahad. Raadraaca lahaayo waxa uu farta ku fiiqayaa madaxda ugu sarreysa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, sida agaasimihii hore hay-addaas Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimaha sida kumeel gaarka u magacaabay Farmaajo Cabdullaahi waa Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud Yaasiin Fariin, afartii sano ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya, waxaa xoogeystay dhaqanka soo horjeedka dastuurka kumeel gaarka ah, kuna salaysan ku tagrifalka awoodda dowladda iyo in Farmaajo iyo Fahad ka sarreeyaan sharciga. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa shaqsi naceb dowladda sharcigu u hoggaaminayo, daha furan bulshada la xisaabtanto loona kala amar qaato sida loo kala sarreeyo. Waxaa mucjiso ah in uu toos ugu xiran yahay dowladda Qatar, taas oo ah khiyaano qaran. Dhaqanka sharci diidka ah waxa uu ragaadiyay dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo tayo leh, kuna shaqeyso dastuurka iyo sharciga dalka, taas oo hadda aad moodo in maan la iska dhigay oo aan dhegjalaq loo siinaynin. Ku tagrifalka awoodaha dowladnimo ayaa waxa ay sababeen inay dhacaan kiisas waaweyn oo ilaa iyo hadda aan xalkooda meel ay ku dambeeyaan ama xogtooda aan lahayn. Boqolkiiba boqol, shaqada dowladda waa inay ku socotaa raacida dastuurka. Haddii khilaaf dhaco dowladda dhexdeeda, waa in lagu xalliyo talajeedinta sharciga ee garyaqaanada dowladda. Inta badan maxkamadda dastuuriga ah waxay xallisaa xadgudubyada hay-adaha dowladda ee sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka. Warar xog ogaal ah waxay sheegayaan in Farmaajo uu ku booriyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq inay ka shaqeeyaan hagaajinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Talabadaas ayaa waxay noqonaysay mid si aad ah isha loogu haynayay oo loo danaynayay, balse waxay arrintu meesha ka baxday markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hindisay qorshayaal kale oo lafdhabarka lagu jebinayo
dhammaan dadaalada la wado ee xalka u noqon karayay in xal rasmi ah laga keeno arrimaha la isku hayo ee markaasi la xiriira inta la og yahay mahan inta qarsoon. Kadib markii dowladda Qatar ay farmaajo iyo fahad ku qancisay amartay soo celinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya oo goysay dowladda Kenya, waxay dalbatay in ay wada hadlaan labada dhinac oo ay maraan jaranjarta wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaraha inta aan la gaarin wadahadalo dhex mara madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Kenya. Farmaajo wuxuu dalbaday in martiqaad isaga loo soo diro halka loo soo diray ra'iisul wasaare Roble, waxaana loo sheegay inaysan suuragal ahayn arrintaas saacad ka hor inta wafdiga ra'iisul wasaare Roble ka ama bixin Muqdisho. Farmaajo oo ka caleysa martiqaadka loo soo diray ra'iisul wasaare Roble ayaa soo saaray qoraal aan munaasib ahayn dhaawacaysana sharafta iyo karaamada ra'iisul wasaare Roble oo ka muuqata ujeeddo guracan gudbinaysa fariin qaldo ah in Roble looga shakisan yahay qiyaano qaran. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq ayaa Muqdisho iyo Nairobi ka cadeeyay in ajendaha safarka Roble aysan ku jirin ka wadahadalka dacwadda badda ee maxkamadda ICJ taala, taas oo taageerayaasha farmaajo ay baahiyeen. Dhacdadaas kadib, ra'iisul wasaare Roble oo dastuurka ka sokow dusha laga saaray mas-uuliyadda hirgelinta doorashada waqtigeeda dhaaftay ee farmaajo carqaladeynaya 4 sano ayaa amray inaan muwaadiniin Soomaaliyeed laga celin karin socdaalka meel kasta oo dalka ka mid ah. Hase yeeshee amarkaas waxaa iska dhiga iyo indhatiray madaxda hay-adda nabad sugidda, gaar ahaan Cabdullaahi Aadan Kulane Jiis iyo Cabdiwahaab Sheikh Cali oo horey u istaagay ama u diiday inay dhoofaan saraakiil, kuwaas oo gobolka Gedo ku wajahnaa. Roble falcelin ma ka samayn karaa arrinkan, maxayse tahay arrinta ugu weyn ee hadda hortaala ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ay tahay in markaasi uu iska wareejiyo? Mucaaradku waxay muddo dheer ka cabanayeen in fahad oo ah agaasimaha NISA uu ku milmay siyaasadda doorashada, waxayna codsadeen in xilka laga qaado ama laga joojiyo. Taas dalabkaas wuxuu u muuqday mid loo fuliyay mucaaradka. Bilo badan waxaa socday waalidiin ka cabanaya caruur ay dhaleen oo hay-adda NISA qortay, lana filayo in qadar tababar ciidan loogu qaado, hase yeeshee la geeyay Eritrea kadibna aan war iyo wacaatoona laga helana soo wariyay inay qaar ka mid ah ku dhinteen, qaarna ay ka baxsadeen. Waxaa kale oo jiray cabashada waalidiinta iyo ehelada sargaadigaan Tahliil Faarax oo ka tirsan NISA kuna nool xarunta NISA dhexdeeda, hase yeeshee la waayay nool iyo geeri kadib markii baabuur NISA gurigeeda uu ka soo qaaday. Hooyadeedna u sheegtay in shaqo loogu yeeray xafiiska gaasimaha guud fahad. Inkasta oo Roble maqlayay cabashada joogtada ah ee waalidiinta, wax tallaabaha kama qaadin laba arrimood oo dheer awgood. Si kadis ah, 2 Sebtembar 2020 laba bilood iyo dheeraad kadib markii la waayay Ikraan Tahliil V O eda ayaa sii deysay xog ku saabsan maqnaanshiyaha Ikraan Tahliil, waxa ay shaacisay in gabadhaas loo gacan geliyay Al-Shabaab oo lagu hayo qayb ka mid ah deegaanka Jubbaland, halkaasna Al-Shabaab ay ku dileen deegaan hoostaga Jilib. Warka iska soo tuurka ee NISA waxa uu abuuray xasrad siyaasadeed iyo mid nabadgelyo, waxaana la afduubtay dad ay qaraab yihiin Fahad Yaasiin Caro iyo aargudasha darteed. Qeydhan kadib, ra'iisul wasaare Roble waxa uu Fahad ka codsaday warbixin rasmi oo degdeg ah, wuxuuna codsaday in la siiyo dadka aargudashada loo soo afduubtay, taas oo la fuliyay nasiib darro. Fahad oo ah shaqsi ka sare sharciga ayaa si aada u dhibaysa nidaamka, waxa uuna soo saaray warqad markaasi lagu bahdilayo ra'iisul wasaare Roble. Sida awgood, Roble waxa uu shaqada ka joojiyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Roble waxa ma ka bedeli karo waajibka baarista Ikraan Tahliil oo helalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida uu xil saaran yihiin shaqa joojinta Fahad iyo saraakiisha kale ee lagu tuunsan yahay inay ku lug looyihiin kiiska iyo wixii xilka qaadistii xundubay. Waa gaf weyn in farmaajo la taliyay u magacaabo Fahad Yaasiin oo shaqada laga joojiyay. Farmaajo waa inuu tixgeliyaa in ciidamada qalabka sida ay hoos yimaadaan laanta furinto ah Roble, in Fahad Yaasiin Kulane Cabdiwahaab inta lagu tuunsan yahay kiiskan ay maxkamadda wajahaan, in uu aqoonsado in xukuumadda xilgaarsiintu ay mas-uul ka tahay howlaha doorashada, 4 in uu taageero dadejinta hirgelinta doorashada golaha wadatashiga qaran, 5 in ra'iisul wasaare Roble uu xushmeeyo howl sharafeedka farmaajo qaban karo maadaama uu ku sugan yahay filo Soomaali haddii uu aqbalo 4 qodob ee kor ku xusan. Qoraalkan dheer waxaa qoray Dr. Maxamuud Maxamed Culusow oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Daawade, adiga maxaa ay kula tahay aragtidaada? Noogu reeb qaybta hoose ee commentiga.
haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barta aan ku leenahay YouTube-ka ee nuxurka wararka halkan waa nuxurka wararka.